mashruucan uu maalgelinayo bangiga adduunka fulintiisa waxaa ka qayb galaya wasaaradaha maaliyadda iyo howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu ku kacayaa qiimo gaaraya $112 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Mashruucan ujeedkiisu waa mid lagu horumarinayo magaalooyinka waaweyn ee dalka ku yaala sida Muqdisho, Garoowe, Kismaayo iyo Beedhabo, waxaana lagu dhisi doonaa mashruucan wadooyin iyo waliba goobo kale oo muhiim u ah magaalooyinkaasi. Cabdiraxmaan Ducaale Beelle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay mashruucan uu qayb ka yahay horumarada laga gaaray hannaanka deyn cafinta Soomaaliya. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan ku saxeexnay mashruuc aad iyo aad u qiimo badan oo banka adduunka ka yimi oo ilaa $112 milyan ah oo loogu talagalay magaalooyinka waaweyn ee dalka in wax lagaga qabto. Waxaa lagu sii bilaabayaa magaalada tan Muqdisho, magaaladeenna, magaalada madaxdeenna, magaalada Kismaayo, Baydhabo iyo Garoowe. Afartaas ayaa lagu bilaabayaa, kuwa kale way ku xigi doonaan. Marka maanta halkan waxaa farxad noo ah inaan guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho aan ku kala seexano qaybtiisii halkan Muqdisho, qaybaha kalena iyagana dhowaan aan seexi doono. Waxaa lagu talagalay waxa weeyaan marka afartaasi ay ku bilaabaan oo loogu sameynayo wadooyinka iyo meelaha biyaha siwajka waxa la yidhaahdo iyo drainageka, meelaha wasakhda marta lagu hagaajiyo iyo bridgeska lagu tallaabo wadooyinka yaryar magaalada hore loogu marinayo, magaalooyinka hore loogu marinayo, kuwa kalena insha allah waxaan filaynaa inay dhowaan ku xigi doonaan. Mashruucan isku dubaridkiisa, isku duwiddiisa waxaa ku shaqo yeelan doona wasiirka, wasiir hoosow iyo wasaaraddiisa. Wasaaradda howlaha guud ayaa guud ahaan isku soo dubaridi doonta iyadana supervisionkeeda iyo arrimaheeda shaqadaasi iska leh. Hadde waxaa la qabanayaa shaqadoodiya wasaaradda maaliyadduna xagga lacagta iyo magaranaysaa iyaduna ku shaqo yeelan doontaa. Waxaan aada ugu han weynahay inay magaalooyinkaasi si fiican lacagta ugu horumaraan. Waxaa ku xigi doona haddii la yidhaahdo face labaad ama weji labaad marka la arko sida wasaaraddu ay u socdaan, magaalooyinka u socdaan. Waxaa kale oon doonayaa dadka Soomaaliyeed halkan inaan u sheego mashruucani wuxuu qayb ka yahay mashaariicdii in lasoo furo loo baahnaa ee deyn cafiska uu qayb ka yahay. Wadadii dheerayda aan soo marnay heshiiskii la gaadhay sanadkii ina soo dhaafay ayuu qayb ka yahay. Waxaana weeyaan waxyaalaha manaafacaadka ah aan ka helayno deyn cafista, hataa aan deynta laynaga cafin lahayn ama aan aynaan wadadeeda si wanaagsan ugu taagnaan lahayn. Dhinaciisa duqa caasimada Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa soo dhaweeyay mashruucan isagoo sheegay in si wanaagsan ay uga faa'iideysan doonaan mashruucan lagu dhisay qaar ka mid ah wadooyinka caasimada. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirka howlaha guud iyo anigoo ka socda maamulka gobolka Banaadirba inaan wada saxeexano heshiis ku saabsan horumarinta magaalooyinka waaweyn sida magaalada Muqdisho, magaalada Kismaayo, magaalada Baydhabo iyo magaalada Garoowe. Waxaa xigi doona sida wasiirku uu sheegay horumaro kale ama mashaariic kale oo iyagana maamulada Jowhar iyo Dhuusamareeb laga hirgelin doono. Waxaan rajaynaynaa magaalooyinkeena marka mashruucyadanu ay dhaqan galaan magaalooyinkeenu inay isbeddel fiican la imaan doonaan oo sida hadda u yaalleen si ka duwan ay mataqan noqon doonaan biidhnillaah. Sida uu sheegay wasiirku heshiiskan waa heshiis lagu dhisaayo magaalooyinka, lagu dhisaayo wadooyinka iyo sewage-ka. Bangiga Adduunka ayaa mashaariic horumarineed oo lagu dhisay magaalooyin kala duwan ka fuliyay gudaha dalka Soomaaliya.